kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxa kamid ah halis weyn oo ku soo wajahan badda dhulka Soomaaliyeed Ethiopia oo diyaarisay qariidad ay ku qabsanayso dhulka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo weli ka hurda damaca Habashida qodobadan iyo si kooban bixin dheer oo laga diyaariyay halis Soomaaliya ayaan eegi doonaa balse marka hore u diyaar garoob ah xogta warkan oo dhameystiran hadii aan ku horeyno halis weyn ayaa ku soo wajahan badda iyo dhulka Soomaaliyeed xilli Ethiopianku ay u muuqdaan in ay fulinayaan qorshe 100 sano kor la dejiyay kaasoo la rabo in lagu qabsado guud ahaan dhulka Soomaalida ay degto Ethiopiana waxa ay rabtaa in markan xoog adeegsato maadaama xeelad iyo heshiis uu socon waayay haddaba way joog Soomaaliyeed oo in badan u joogay dhibaatada dalkan soo maray iyo Ethiopianka dagaalka la galnay ayaa baahiyay xog halis ah iyo damac weyn oo ku aadan sida Habashidu ay u doonayaan in dhulka Soomaaliyeed ay u qaataan waxaa kale oo jira qorshe ay Ethiopianku kala shaqeynayaan dalal hore u gumaysay Soomaaliya kuwaas oo raba in guud ahaanba dalka Soomaaliya lagu daro Ethiopia waana damac iyo qorshe fog oo muddo soo jiray isla markaana maanta uu muuqato in la fulinayo laga soo bilaabo dabyaaqadii qarnigii 19aad ilaa xornimada Soomaaliya 1960kii dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa bariga Afrika waxay ku hoos noolaayeen gumaystihii Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo Ethiopia boqortooyada UK waxay gacanta ku dhigtay dhulka ogaadeenya oo Ethiopia gumaysanaysay dagaalkii labaad ee adduunka ka hor dhulkaas ayaa UK dib ugu celisay Ethiopia dagaal kadib balse laguma xadin ama lama xadidin wax dhaafsiisan xadku meel gaar ah oo qareedada ka muuqanaya ogaadeenya ama dowladda deegaanka Soomaalida waxa degan qowmiyado Soomaali ah xuduudka caalamiga ahina waa mid aan la calaamadeyn oo aan si dhab ah loo arkin dhulka laga soo bilaabo 1960kii ilaa iyo maanta gobolka ogaadeenya wuxuu ahaa meesha ugu horeysa ee ka loolsan tahay xurgufta qotada dheer ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ethiopia xuduudaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kala ah kuwa aan la kala leenahay dalal dhowr ah iyo sidoo kale kuwa bad aan wadaagno shacabka Djibouti oo waqooyi galbeed Soomaaliya dhaca waa la leenahay xuduud dhan 600 oo kiilomitir Ethiopia galbeed ayaan xuduud kala leenahay dhanka makala fiiriyo 1650 kiilomitir Kenya dhanka koonfur galbeed xuduud dhererkeedu yahay 700 kiilomitir ee nagala dhexaysa gacanka cadmeed dhanka waqooyi xuduuda dhererkeedu yahay waa 940 kiilomitir ku dhawaad badweynta Hindiya oo bari naga xigtana 2393 kiilomitir ku dhawaad ayaan xuduud kala wadaagnaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa inay bartaan dalkooda iyo xuquuqda uu ku leeyahay iyo mid ay iyagu ku leeyihiin dalka waxaa kale oo laga rabaa inay ogaadaan dalkan in awooyaashood ay ka difaaci jireen cadawga ku soo duuli jiray oo doonaya inuu gumeysto dadka diintana ka saaro hadda waxaa socda fulinta qorshe 100 sano ka hor gumeysuhu dejiyay oo ahaa in Soomaalida la kala jarjaro oo la qaybiyo la isku diro kadibna wixii la doono laga sameysto way bilaabatay hadda oo waad aragtaan waxa dhacaya ee ah in dhulkii Soomaali u dhexeeyay qof ka mid ah Soomaalida uu ku dhiirado inuu bixiyo ama iibiyo kuna iibsado wax dhammaan kara ilaan dhulku ma dhammaado ilaa qiyaamaha laga gaaro damaaciga Ethiopia maanta ay wadana waa qorshe muddo 100 sano soo dejinayay maanta ay u muuqato in la helay istaraatiijiyad ay wadada lagu fulin lahaa waxayna u muuqataa in dad Soomaaliyeed ay hor kacayaan Ethiopianka si dhulkeena baddeena iyo dadkeenaba ay u gumeysaan waxaan qarsoonayn hadda in Soomaaliya ay leedahay 7 madaxweyne oo federaalku ku jiro waxaa kale oo arki kartaan dhalinyaro iyo waxgarado oo lixda maamul goboleed gumeystaha hadda jira ay xuduuda la wadaagaan gumeystaha Habashida waxaa ogaataan in ay jireen gobollo Soomaaliya ka mid ah oo aan lahaan jirin bad laakiin xuduud la lahaa dowlad deegaanka Ethiopia xukunto hadda dhammaantood goboladaas oo kala ah Sool, Togdheer, Hiiraan, Bakool, Gedo iyo Bayba badda ayaa lagu xiray taasoo u fududeynaysa in dowlad goboleed walba si gaar ah loola heshiiyo sida haddaba dhacday oo Ethiopia badda gaari karto iyada oo ka dulboodaysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maamul goboleed hadda jirana caqabad weyn ayay ku yihiin jiritaankeena iyo nidaamkeena dowladnimo ee dalkan Soomaaliya
قرار كان وحواد قصيا دنيرد الصماليات أولي جود هاكو وكهرتجا حجر دامدا جميسها نحرس درن سدا لوجي هاي نهلنا ربو إن دنيرد أوجاتو شاح مجري يدل كان دفاعي كن شنبقلاتي سالكي إلا كن شنبقلاتي سدحدي إلا لجسو جارو كن سبقلاتي سدحدي أو إسرائيل دلتي أو دجالمن إن الصمالية جميسها كحرودو هلتان حريدة الصمالية ديك بدن أيا كوداتي مركا لغي مادو برتقيس انجريس فرانسيس يتلياني يددك أي لايين حريدة تيد حباشيدو دقال أي انتا الصمالي دوكو هيسي كوي ودن بيي أن لقل نيتو بيان كدقال داسو حكمي دها كون سابقو لحنن يافرتي دقال كيت زمن زمن إيا كون سابقو زيتين لبدي وانا دور جر أو كلدوان أو دقالمين صمالي يتو بيا عشر لو ديك حباشيدة هذا هو حلو بهن يهاي إن هردد لغا كعو أو دولك هوي لغا دفاعو حباشيدا دولة دي مدحويني فرماجو سوويين ايه سوود دا يدي إن يتوبيا سو دويسو أو صاحب تنمو تسيسو إيه النبادك وضنولانشو دولة دهد جرتين مدحويني حشيغ محمودنا وحو باقي سوها إنو كشقين دونو سماريه الشيسة هدوني دانا لشيس لاه تاسو مدحوينو سيد نباه ولب اللابي يتوبيا يكوا كلو عالم كاهبا لكن حبشدو وحاي كدور بداية دالة داسي دولة ديهي كالدنبية اسماعلية اسمايين إن راعدو برنامج اي ديجستي او ايوغو تلقشي إن اي سكور كينتو مدو اسماعلية داني هدانا اوغو فلساتو إيادا او اديكسان اي ساقار اسماعلية دا كميد اه دولة قولة دا جرانا هاديان برينج بيهانتو دو دالكا لايقبان هاليسوي إن اي اسماعلية كجرتا دالكا اسماعلية حسلوين إيه أود وكو إلاهي حدودي سما يالان دونو هدي آن لهلين سماري حال دينا عاكا سوود جيستا انتا إجران تلوين اسقلافسن أو لكلا مدح بنان يهينا وحاجري دون تفرقرين جوكتا هو كيمان إيسا دلال بضان ستو ساهما سيان تو ساهين أو دناها دالكا لوغو جيهين إيو ودامكا لدنوهو دا يدناها شخصيغا هذا تاسي وحاكا ترجمي ياه نظامكا آن قادني إيه فدرال لغو شيغو oo aan siineynin hortabinta xoojinta qaranimada marka federaalku waxay ahayd in loo yimaado wada shaqeyn isqadarin oo dal awood leh ka soo baxo hadda waxay muuqataa in aan u socono wadan taag daran oo aan go'aan wada qaadashadiisu dhib ku tahay waxa marqaati cad u ah dastuurka jiitamaya dhowr iyo toban sano oo dana qaasa laga leeyahay lagana socodsiin la yahay Soomaaliya maanta halis weyn ay ku jirtaa cadawga Itoobiyaankana qorshahoodii 100 sano ay dijiseen ka hor ayay maanta rabaan inay ku fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya balse waxa jirta Soomaali wali huruda isla markaana aan dareemaynin waxa socda iyo guuxa Itoobiyaanka ku aadan in Soomaaliya ay qayb ka noqoto Itoobiya xitaa qareedada ay sameeyeen Itoobiyaanku dhulkii Soomaaliyeed iyo badiiba waxay muujinayaan inay hadal isku wada yihiin taasoo ah qorshe fog oo xabashadu ay degsadeen 100 sano ka hor balse maanta uu muuqato in dad dhig Soomaali ah ay hor kacayaan xabashadii annaga aan dili jirnay markasta damacudana aan been jirnay halgan iyo sidoo kale waxaan sugeysa difaac qaran aan wada isagno badada qarankeena saaxiibyaal wanaagsan inta wararkii ugu dambeeyay oo bixintan gaarkaaba tan iyo kulan dambe nabadgelyo.